السلام عليكم دمانتين أصحابته وان إذن سلام إياه رنتي وحن وحبذن عاودوني إن إذن لو ذاقو حيسك ويدينو قولادان إسبهايسيغا ديمقراطية دون كأه حسبيغا كولمية مانتا كوبيرتاي وداني يحسبيغا وداني dad badan waxay is weydiinayaan maxaa isbedelaya ama maxaa xisbiga wadani ku soo kordhaya haddii isbahaysigu tagaan. Waxaan jeclahay balaan eegno ka aragti suxufi ahaan ama waxyaabaha xogogaalka u ahee qoladan siyaasadda faaqida runtii ay ku saadaalinayso, iyo waxaynu eegaynaa bal dowladnimada iyo somalilan bal waxa isbedeli kara haddii maanta xisbiga wadani. Dad badan oo idin ka mid ah way is weydiinayaan waxay is leeyihiin xisbiga wadani haddii uu maanta galo isbahaysigii galay maxaa isbedelaya. Waxaan jeclahay inaan su-aalo bal isla wadaagno oo isla eegno inagoo ka tixraacayna qoladan siyaasadda saadaalisa waxyaabahay sheegayso. Horta runtii marka u horeysa bal taariikhda siyaasiyiinta ugu miisaanka weyn isbahaysiga aanu yaro jaleecno. Siyaasiga la yiraahdo maxamed biixi yuunis sultaan cabdikariim faarax, waan ku salaamay walaal, aad baan ku salaanta aad salaantaen kaaga qaaday. Bal taariikhda horta isbahaysigaan eegno, ninka la yiraahdo maxamed biixi yuunis ee musharaxa ahaa ee hormuudka u ahaa isbahaysigu, runtii waxa weeye waa diblomaasi ku xeel dheer muddo 50 sannadood ka badanna qaramada midoobay iyo u shaqaynayay. Waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Ninka la yiraa maxamed biixi yuunis qaramada midoobay ayuu muddo 50 sannadood ku dhowaada wuxuu ku takhasusay ama cilmiga uu bartay waa diblomaasiyadda, wuxuuna aqoon badan u leeyahay luuqadaha lagula hadlo beesha caalamka. Waxqabadadii muddadii uu joogay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland soo gaadhay waxaa ka mid ah qaramada midoobay oo markii ugu horreysay xogayaha guud uu soo saaray 3 qaraar oo isxigay uu kaga hadlayay Soomaaliland ay kaga hadlayeen iyo aragtida qaramada midoobay. Inkastoo ay ku riixayeen Soomaaliland aqoonsigeeda Soomaaliya, haddana runtii guul bay ahayd in bal horta qaramada midoobay ay soo qaado oo soo hadal qaado runtii Soomaaliland. Maxamed biixi yuunis waxa uu saaxiibo dhow la yahay wadamada geeska Afrika. Haddii aan eegno waddanka la yiraahdo Itoobiya, waxaa dhowaan ka dhacay shir qaramada Afrika iskugu yimanayeen. Run ahaantii shirkaas qaramada Afrika iskugu yimanayeen wasiirkeeda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire lama soo casumin, hase yeeshe Maxamed Biixi Yuunis waa uu fadhiyey oo uu ka qayb qaadanayo, waa tuu ka hadlay isagoo afka Soomaaliland runtii ku hadlaya. Marka waa diblomaasi siyaasadda arrimaha dibadda wax badan ka tari karo, aqoon badan ula xidhiidho dhowna lala saaxiibada bulshada caalamka. Waayahay ilhan xasan cali weyd ilhan faleeb waxay tiri xisbiga wadani saaxiib cali mahad jibri xasiq waxay isku bahaysta bay tiri mas-uuliyiintii ugu cuslaa somalilan isbedel weyn ayaa kasoo muuqday. Ilhaanay runtii siday dad badanna saadaalinayaan shirweynaha golaha dhexe ee dhici doona bishan inagu soo socota, walow la sheegayo inuu dib u dhac ku iman doono muddo 10 cisha ah. Haddana shirweynahaas waxaa lagu kala aragti garan karaa maanta xisbiga Kulmiye qudhaa shirweynihiisii qabsaday oo la saadaalinaya ama awooddiisa la ogyahay, laakiin Kulmiye oo wadani oo kale weli muu qabsoomin shirweynihiisii, lamana saadaalin karo bal sida uu yahay iyo waxyaabaha soo kordhaya. Ucid xisbiga ucid oo kale isbedelku inuu ku imaan kano lama oga, laakiin iminka sidan la eegayo xisbiyadii weli dhinaca isjiidjiid baa jira. Waayahay siyaasiga labaad Xirsi Cali Xaaji Xasan runtiisna waa siyaasi saameyn weyn ku dhexle bulshada reer Soomaaliland. Waxa uu taageerayaal badan ku haysta si isku mid ah dhammaanba gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland, inteeda badan siba dhalinyarada dhalinyarada. Laakiinse waxaan isweydiinaynaa bal ninka la yiraahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan muxuu wadani kusoo kordhin karaa? Way bal aan idin deegaanka uu kasoo jeedo gobolka la yiraahdo Togdheer ee bandhtamaha maxuduurta u ah Soomaaliland, haddii aynu bulshada ku nool 100% kala qaadno nidhaahno waa 100 bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo 100 konton galbeedka iyo konton bariga ka dhigno 100 gobolka Togdheerna, waxa uu 30% uu taageero badan ka badan ku haystaa bariga Burco, halka 50% ay taageeri doonaan galbeedka Burco, taasoo keenaysa inuu gobolka Togdheer la yiraahdo uu 80% uu taageero fiican runtii uu ka haysto saameyn badan kusoo kordhin karo. Ninka la yiraahdo Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka hore cadaaladda Soomaaliland,
waxa uu isagu ka soo jeedaa gobolka Hawd ruuxantii gudoomiyenimada xisbiga oo imikana qaateen boqolkiiba boqol waxa uu taageero badan ka heli karaa ama codka keeni karaa gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dheg ee gobolka Maroodi Jeex. waxa soo raaca Cabdirasaaq Khaliif siyaasiga la yiraahda reer Sool, runtii waa siyaasi ganacsi badan kuleh Sool, si weynna looga yaqaano familian to familian Sool aad caan uga ah oo runtii kaga saameyn badan tusaale ahaan wasiirkeenna arrimaha gudaha oo isku deegaan ka soo jeedaan oo kale Cabdirasaaq uu kaga saameyn badan yahay oo runtii ganacsi buu ku dhex leeyahay oo in badan uu ku soo dhex noolaa wasiirkeenna arrimaha guduhu oo runtii ayay ninka isku deegaan kaga soo jeedaan isagu runtii waa qurbajoogo wax saameyn oo aada u weyn runtii ma yeelanayo marka Cabdirasaaq maray way xamdooda waa waxay tidhi Soomaaliland oo dhan Cali bay tiri xaafad baan u haystaa reer leeyahay xamdiye Soomaaliland ma xaafad reer leeyahay dad wada dhashay min laascataleex ilaa insayl ayaa ku nool hase yeeshee siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaadaayo siyaasiyiinteennu waxay samaystaan waxa la yidhaaha alliance bay samaystaan ay ku guuleysan karaan marka maanta waxaynu ka hadlaynaa bal xisbiga Wadani iyo waxyaabaha ay ku soo kordhin karaan Isbahaysiga inagoo tixraacayna falanqeeyayaasha saadaaliya siyaasadda Soomaaliland Soomaaliland asal baro alaykum assalaam walaalow aan ku salaamaya Axmed Cali Cadde wuxuu yidhi ma laga yaabaa in xisbiga Wadani sidii Kulmiye garabyo u kala jab Axmed oo sida ilaa hadda igu maqaala ah ama warbaahinta kale ila qabto xisbiga la yiraahdo Wadani musharaxa jagada madaxweyne ku xigeenka ayaa ilaa hadda muran ka taagan yahay musharaxa asalka waxa uu sharaxay musharaxiin badan oo ka soo jeeda gobolka Awdal musharaxiintaas ka soo jeeda gobolka Awdal run ahaantii waxa ay ballan qaadeen oo kulan ambassador ka dhacay la isku yimid Salaan Axmed Muumin Saad iyo doktorka waa labada shakhsi ee ugu cadcad inuu hadba ki helay u tanaasuli doonaan inta badanna dadku waxay leeyihiin Axmed Muumin Saad uu tanaasulayo doktorku uu tanaasulayo ilaa hadda ma cadda muran ama khilaaf huursan oo xisbiga Wadani dhexdiisa ka taagan waana talashii saadaalinayo inuu guul badan ka soo hoyin doono shirweynaha golaha dhexe ee bishan bartamaheeda dhici doona walow dadku leeyihiin in dib runtii u dhacaya waayahay Barkhad Maxamed wuxuu yiri hambalya ayaan leeyahay saaxiib Cali Mahdi xisbiga Wadani iyo Isbahaysiga waa guul taariikhi ah oo soo hoyeen buu yiri xisbiga Wadani Barkhad Maxamed oo dad badan oo runtii bulshada Soomaaliland ka mid ah ayaa aragtidaas kula qabta laakiin waxa ugu badan ee dadku is weydiinayaan leader waxa la yiraahdo hoggaamiyaha iyo maxay kala yihiin iyo gudoomiyenimadu taas waxaynu cadeyn doonaa heer hoosaadka xisbiga Wadani ama awoodaha ay kala siiyaan hoggaamiyaha gudoomiyaha iyo musharaxa awoodaha la kala siiyo ayaa runtii runtii waxaynu cadeynaya runtii taas waxaynu cadeyn doontaa Isbahaysiga iyo waxyaabaha shirweynaha golaha dhexe ayaynu ku ogaan doonaa bal wixii khilaafaad ee jira laakiin ilaa hadda wax khilaafaad oo la sheegaya ma jiro Axmed Tiin Ismaan Axmed Diin wuxuu yiri Wadani garabkii ka baxay ayaan sugayna isagana Axmedow ilaa hadda cid ka shaacisay inay Wadani ka baxday runtii ma jirto bal waxyaabaha qoraynu eegayno maanta saddexdan labadan siyaasi la magacaabayo ama la saadaalinayo wali kuma dhawaaqin Wadani laakiin saadaashi baa ku jirto ninka la yiraahdo Cabdibaan Cabdiqaadir Jirde waxa uu runtii taageero badan ka haystaa gobolka la yiraahdo Hawd iyo degmada Axmed Dhagax hase yeeshee waxaynu eegi doonaa marka gudoomiyenimada la siiyo kororka taageero badan ayaa la filayaa inay ku timaado Wadani oo marka hore ku suntanaa ma la sheegi jiray dad badan ku dhalilaan inuu xaafad yahay ama dhinac yahay ama beesha gudoomiyuhu ay ugu sadbursiimo badan tahay hase yeeshee Cabdiraxmaan Cirre waxa uu muujiyey runtii dimuqraadiyad aanay asxaabta kale tusaale ahaan musabbixii oo kale oo maanta musharaxi xisbiga Kulmiye weli gudoomiyenimadii waa ku dhegsan yahay laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ku dhiirradeeyay inuu hoggaan xisbiga gaara u sameeyo oo uu wareejiyo oo uu gudoomiyihii wahaye uu wareejiyo uu labadaba ballan qaado inuu wareejinayo waxaan odhan karaa waa bisayl dimuqraadiyadeed ama waxdoon oo runtii waxa uu muuqdaa nin wax doonaya oo runtii dalkan ama inuu madaxweyne ka noqdo doonaya wuxuu yiri Maxamed Nuur runtii xisbiga Wadani oo hadmoodka xisbiyada waa hayaan dhaba oo himilada rajada umadda Soomaaliland waad maasanta ay wiilka waxaan filayaa wuxuu ka mid yahay taageerayaasha xisbiga Wadani Maxamed Nuur oo weli saadaasha siyaasadiinu ma saldhigin
waxaan u saldhigin wali shirweynihiinni ayaa la sugayaa golaha dhexe marka uu shirweynaha xisbiga wadani dhaco ama iyo ka cidna uu dhaco tirada taageerada ay haystaan inagoo ka shidaal qaadanayna waxaan ogaan karnaa ma xisbiga soo baxaya ama wadani ama cidda runtii ku guuleysan doonta dalka ninka la yiraahdo shiine wuxuu yidhi calaykum assalaam calaykum waraxmatullah calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiib aad baad u mahadsan tahay waan kaa qaaday salaantaas aad hawaday soo marisay runtii ilaahay waxaan dalkeena uga baryaynaa in ciddii hoggaankiisa hanan karta ee maanta madaxtinimada dalkan qaban karta inuu inoogu dhiibo ayaynu ilaahay ka baryaynaa madaxweynaha somalilan ee tanaasul isagana waa usii ducaynaynaa xisbiyada ayaynu bal saadaalinaynaa xisbige ayaad ilaa hadda runtii aragtidiina idinkoo qiyaasiya isleedihin u guuleysan doona inkastoon la saadaalin karinoo maanta u cidaanu shirweynihiisii qabsan welina musharaxii si aan laysku afkaran oo dhici karto haddii musharaxa xisbiga u cid la caddeeyo kale inuu ama ka saameyn bato labada xisbi ee kale wadani oo kale marka uu shirka golaha dhexe qabsada ayaa la saadaalin karaa ilaa hadda kulmiye ayaa qaab xisbinimo u dhisan oo runtii dee qabsaday shirweynihiisi oo maanta halkii ugu dambeysay laakiin xisbiyada weli dib u dhis badan ayaa ka socda u cid weynu sugaynaa wadanina watan bishan iminka dhalatee maanta shanta ah shan cisho ayaa golaheedii dhexe naga xiga buu yidhi wuxuu yidhi axmed cumar waxaan u arkaa in midowda wadani iyo xoogaga isbahaysigu inay guul siyaasadeed ay u tahay somalilan iyo isbedel doonka runtii aragtida uu qabo axmed cumar waa aragti lamida aragtida ay qabaan boqolaal ama kumanaan ka tirsan bulshada reer somaliland dad badan waxay aaminsan yihiin in siyaasadii dhinaca ahayd ama wejiga ahayd ay wax badan ka bedeli doonaan tusaale ahaan ninka wasiirka madaxtooyada ahaan jira xirsi oo kale runtii oo saameyn badan ku dhexle bulshadu waxaa la filayaa inuu wax badan ka bedeli doono maadaama looga bartay shaqo badan iyo ololo badan iyo campaign badan waxay leeyihiin reer wadani wax badan ayuu xirsi kusoo kordhin karaa xisbiga hadday tahay deegaanka uu kasoo jeedo uu taageero badan iyo sumcad badan uu kuleeyahay somalilan oo uu ka heli karo sumcad iyo taageeraba axmed cumar iyo aragtidiisii ay dad badanina la qabeen fiihime maxamed gaaxnow waxay tiri kulmiye waxaan filayaa fiihime waxay ujeedaa waxaan nahay xisbiga kulmiye fiihime saadaasha xisbiga kulmiye runtii waa wanaagsan tahay oo maanta xisbiyadii way isku dhowdhow yihiin laakiin marka shirweynayaasha u cid iyo wadani ay dhacaan waxaa la saadaalin karaa xisbiga talada dalka u dhow boqolkiiba boqol asma garaad waxay tiri doorashadii haddaan la musuqmaasuqin wadani baa helaya waayo waa ugu taageero badan yahay markaanu asma garaad runtii waxay qabtaa iyaduna aragtida ah inuu xisbiga wadani uu guuleysanayo maadaama cabdiqaadir shirde oo kasoo jeeda axmeddaga xirsi cali xaaji xasan oo bariga burcaay ciro galbeedka burcaay ay isku kaashanayaan runtii marka laga yimaado somalilan oo reero ku dhisan ama deegaamo xirsi iyo ciro iyo cabdiqaadirba waxay codad badan ka heli karaan gobolada kale ee somalilan sida boorama oo la filayo ilaa hadda xagga taageerada warbaahintu ay aaminsan tahay in xisbiga wadani uu ku horeeyo taageerada gobolka awdal walow shirweynihii dee aanu dhicin oo weli musharaxii aanu soo bixinin waayahay siciid axmed kulikuli wuxuu yidhi siyaasiyiintu hadba halka ay u arkaan inay rais qabow leedahay ayay u diga rogtaan mahadsanid cali mahad wiili siciidow runtii isbahaysiga dimuqraadi doonkaha ee kulmiye waxa uu qabay aragti ah inuu dalkan ka horeeyo hoggaan jujuub lagu keenay sidii waraysigii u dambeeyaan xirsi la yeesho uu ku sheegay runtii waraysigii maalintii dhoweydan xirsi la yeeshay ka hor intaan xisbiga wadani ku booqan wuxuu sheegay inuu dalkan kala dagaalamayo inuu ku dhaco siyaasad go-doon siyaasad xumo ooy keento buu yidhi hogaamiye xumanimo go-doon siyaasadeed oo keento buu yidhi hogaamiyenimo xumanimo runtii marka la helo somalilan inay maanta noqoto dal runtii waa dimuqraadiyada waxyaaba aynu kaga horeyno maanta inaynu aragtideen halkan isku weydaarsan karno oo xisbiyadii lagaga doodi karaa runtii waa wax aad runtii u haboon weli aan taariikhdoodii aan kusii galagalay ee xisbiga kuwada kulmiye la yiraahdo runtii isaguna waxa uu leeyahay siyaasiyiin walow inta badan la sheego in xubno ka tirsan golaha wasiiradu ka mid yahay maxamuud xaashi iyo mas-uulkiisa xisbiga muuse biixi ay sahayaan kulmiye waxaa khasab ku noqon doonta muuse biixi inuu wareejiyo guddoomiyenimadii haddii uu ciyaaro siyaasadda afar afar labada
ciyaaro si uu u bareejeeyo cabdiraxmaan in romaanta keenay hogaamiye aan deegaankiisa ahayn iyo guddoomiye gobolka hawd ka soo jeeda. Maanta haddii uu muuse bixis yiraahdo guddoomiyenimada wareejin, khilaafka ugu badan ee dhaci doona wuxuu ka dhex dhici doonaa xasan gaafaadhi oo doonaya inuu guddoomiyenimada xisbiga qaato markii ururkii rais uu ka dhacayna shuruudihii uu la galay ninka la yiraahdo muuse bixi iyo kulmiye ay ka mid ahay maxamed kaayin oo xisbiga xuquuq badan iyo xaq badan ku leh aasaasayaashiisi ka mid a guulaha uu soo gaadhay soo hooyey ka midna wuu joogaa. maxamuud xaashi oo isna is-imaamaday oo doonaya isna inuu guddoomiye ka noqdo xisbiga kulmiye waa jooga. Cali mareexaan oo siyaasiyiinta waqtigan ugu saameynta badan xukuumadda iyo kulmiye ah laftarkiisu waa u joogaayo, wuxuu doonayaa inuu noqdaan xisbigii ay ka mid noqdaan oo ay runtii uu guddoomiye xisbi noqdo. Waxaa kaloo la sheegayaa wiilka uu madaxweyne Silanyo Sodoga u yahay ee safiirka ka ah dalka la yiraahdo United Arab Emirateska ama iskutaga Imaaraadka Carabtu baashe laftarkiisu waa dadka u degtaagaya inay guddoomiye ka noqdaan xisbiga kulmiye. Runtii waxaad moodaa kulmiye in khilaaf huursan oo inta badan bulshada Soomaaliland ay sheegto uu ka dhex aloosan yahay, walow madaxweynaha Soomaaliland oo ah siyaasi ruucadda ayuu isku wado u dhexdhexaadin runtii uu ka wado addoontii alle waxay tiri maasha allah. Aad baan ku salaamaya. maanta isbahaysiga dimuqraadiya doonka kulmiye ahaa ee maanta wadani galay, reer wadani wax haddaad eegto facebookyada iyo barkulanada bulshada aada ayay runtii uga runtii aada ayay uga dadaalayaan oo aada ayay uga dagaalamayaan oo wax badan ayay runtii isku wadaan. waxyaabaha guusha ah ee maanta ama wadani usoo hoyeyn karta ama kulmiye waa sida hadba shirweynaha golaha dhexe kulmiye wadani haddii uu guul ku dhammaado waxay yeelanayaan rajo 80% inay talada dalkan ay qabsadaan. nasruddiin wiil la yiraahda wuxuu yidhi muxuu kusoo kordhin karaa xirsi wadani, laakiin ma laga yaabaa inuu isi soo sharaxo oo ciro la tartamo maya. sida qodobada heshiisyada nasruddiin oo laga helayo ama xogaha laga helayo kuma jirto musharaxnimada in cabdiraxmaan cirey kula tartamaan isbahaysigu, laakiin hogaanka xisbiga ayay doonayeen inay hogaamiyaha xisbiga ay yeeshaan qolada isbahaysiga la yira. runtii xirsi waxa uu saameyn weyn ku dhex leeyahay bulshada reer Somaliland hadday noqoto iyo haddii ay tahay deegaanka iyo gobollada uu kasoo jeedo, saameyn weyn buu ku dhex leeyahay maanta siyaasiyiinta isku deegaanka yihiina kulmiye. tusaale ahaan ninka maxamuud xaashi oo kale booskiisi maanta jooga oo kulmiye ku jira, xasan gaafaadhi, runtii wuu kaga saameyn badan yahay deegaamada ay kasoo wada jeedaan. taas waata keentay in wadahadal sanad qaadanaya ay ku qaadato xisbiga wadani inay soo xirogeliyaan. wuxuu yidhi quruubta hal qura hohay ka noqda ay fifa Somaliland saddexda xisbi nabad insha allah bay u kala calfif qaadi doonaa wizamaanka. runtii waa dimuqraadinimada aynu doonayno dalkeenna iyo dadkeennuba inay ku noolaadaan. maanta in saddexdeenna xisbi qaranba ay noqdaan runtii kuwo ka laga guuleystaa ka kale u tanaasulo u haneeyo oo danta qaranka iyo qarannimada laga raaco ama deegaameysi ama kooxaysi. ninka la yiraahdo baa soo galay injineer Saki aadan suxufi wuxuu yidhi salaan sare mudare. mid lamid a Sakiyo bal ka waran qudhaadu warbaahinta ayaad ku dhex jirtaa, maxaa laga saadaalin karaa kulankan dhex maray eeyey muddada halka sannadood ee maanta lasoo afjaray wadani iyo kulmiye wadani iyo isbahaysigii kulmiye, maxaad isleedahay bal maxaad nagu biirin kartaa ama aragti ama isbedel iman koona hadho? waaye Mukhtaar Maxamed salaam sare waan kaa qaaday saaxiib, wuxuu yidhi yaa goleysanaya ma aqoon yahan Jamaal Cali Xuseen Misar Dr Ciro yaa guuleysanaya wiil. runtii Jamaal Cali Xuseen waxaa laalan rajadiisii musharaxnimo ee xisbiga mucaaradka u cid oo Faysal Cali Waraabo waraysigii ugu dambeeyey Kalsan TV siiyey waad arkayseen waxa uu ku hadlayay. runtii maadaama Soomaaliland xisbiyadu qaraabaysiyo haysiyo lahaanshiya yihiin, way ku adag tahay inuu musharaxnimo taaman noqdo. halkii uu kala tartami lahaa maanta Muuse Bixi iyo Ciro waxaa caqabad ku noqday guddoomiyihiisii Faysal. runtii Faysal Cali Waraabe waxaanu ka sugaynaa waa siyaasi runtii sumcad iyo karaamo iyo qadarin bulshada reer Soomaaliland ku dhexleh. Faysal waxaanu ka sugaynaa bal inuu musharaxii ama Jamaal bedeli lahaa ama isagabaha ahaadee siyaasaddii cusbayd ee uu bulshada reer Soomaaliland uu ku wajihi lahaa runtii inay keenaan.
muuse maxamed ducaale gaadhane oo ka mid ah odayaasha reer somaliland ee gobollada stokdheer saraar iyo sanaag wuxuu yidhi xisbiyadu waa laba nooc mid uu aan awoodda gacanta ku hayn oo doon doonaya awooddii iyo mid gacanta ku haya oo awooddii doon doonaya wax dheeraada mid waliba wuxuu yidhi ka fekeraya doorashada oo keliya laakiin wuxuu yidhi muuse laakiin buu yidhi mid waliba wuxuu ka fekerayaa buu yidhi doorashada oo keliya laakiin kama fekeraan jiilka dambe iyo jiilka kasii dambeeya waxaan u arkaa inay isdhaamin muuse maxamed gaadhane oo ka mid a runtii aqoonyahanka iyo qurba joogta odayaasha ee reer somaliland ee sumcadda iyo karaamadaba dalkan ku dhexleh adeer muuse runtii su-aasha saddexda xisbi miyay isdhaamin waxaan weydiiyey toddobaadkii hore siyaasigan iminka hogaamiyaha xisbiga wadani laga dhigayo laleeyahay waa laga dhigay xisu cali xaaji xasan xirsi wuxuu ku jawaabay inaanay habooneyn in la naqdiyo saddexda xisbiba oo laga diido oo laga biyo diido runtii ma haboona buu yidhi wuxuu xirsi tusaale usoo qaatay inay yahay inay saddexdan xisbi wax laga bedelo oo runtii jidkii dimuqraadiyadda iyo horumarka si loo qaado in xisbiyada dhexdooda isbedel laga sameeyo maanta saddexda xisbi baynu muuse maxamed ducaale gaadhane ayn haysanaa muuse wuxuu walaal la yahay wasiirka hore arrimaha dibadda ninkii la oran jiray inadhowr la yar cabdulaahi maxamed ducaale runtii siyaasadda somaliland saddexda xisbiba waxbaynu ka bedeli karnaa dhallinyarada iyo siyaasiyiintu markay gashiyo aqoonyahankiina iyo qurbajoogtiinuba dhexdooda ayay wax laga bedeli laakiin saddexdiiba haddii la naqdiyo mar walba waxa dastuuriyana saddexdaa xisbi inay hagaan siyaasadda runtii somaliland inay hagaan waaye maxamed nuur wuxuu yidhi sahanka siyaasaddu waa duufaan saadaasha isbahaysigu waa isbedel feker ahaan in la aqbalo in wadani uu xisbi sal ballaadhan uu noqdo maanta quluubta shacabweynaha ummadda somaliland waa mid dareen ku abuuray buu yidhi runtii maxamed nuurow dad badan ayaa qaba in siyaasaddii somaliland ay isbahaysigu isbedel badan ku keeni doonaan maadaama rag waxqabad ballaadhan looga bartay tusaale ahaan ninka la yidhaahdo xirsi oo madaxtooyada wasiirka ahaan jiray waxqabadka ugu ballaadhan ee maanta xukuumadda ku faanto waa waxyaabihii uu gundhigga u ahaa ama isagu qabtay sidaa darteed waxa la leeyahay sidii uu xukuumadda u shiday ee uu meel sare u gaadhsiiyey ayuu xisbiga wadanina uu meel fiican u gaadhsiin karaa sidaas ay qabaan dad badan oo ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda somaliland wuxuu yidhi cabdifataax maxamed indhayeere wuxuu yidhi somaliland waxay u baahan tahay walaal mahdi siyaasi furfuran oo siyaasadda cusub oo cadaalad ku dhisan oo weliba weji cusub dhallinyaradan doorkeedan weyn leh cabdifataax maxamed indhayare xaaji runtii somaliland maanta meel fiican bay maraysaayo wax ka xun oo dhibaato ah oynu garanaynaa ma jirto hase yeeshee maanta haddii aynu u baahato somaliland isbedel adoo kaloo maanta dee aqoonyahana oo fikir ka duwan kan ay siyaasad iyo xisbiyadu hayaan haya ayaa loo baahan yahay inuu dalkan wax ka bedelo oo uu xisbiyada intaad gashaan dhallinyaradiina ila anagu warbaahintii baa nahoo bulshada dhex baanu nahay kulmiye wadan iyo cudba dhex baanu nahay laakiinse idinku waxaad fursad u haysataan xisbiyadii inaad gashaan fikirkiina gudbisaan waxyaabaha xisbiyadeena ka khaldan aad gudaha intaad kasoo dhistaan aad ka bedeshaan 30 sannadood hadday qaadato cabdifataaxow adoo wada fikir aad qabtid inaad ka rumayso haddaad adigu xataa madaxnimada somaliland oo kale hanan weydo ama qof kale oo fikirkaagii gudbiya oo hanta runtii guulaya ku noqonaysa laakiin haddaynu fikirkii bannaanka la joogno saddexdii xisbina ka dayrino waxba dalkeennii umaynu soo kordhin waxa ugu wanaagsan in maanta xisbiga aad dhaliilsan tahay saddexda xisbigaas laga ugu firroon tahay adoo dhaliilsan inaad gasho oo baldhaliishii inaad toosisid ood saxdid ood la kulanto mas-uuliyiinta laakiin haddii aynu ka dayrino saddexdii xisbi qaranba runtii inaguma xuma oo way yara foolxunta wuxuu yidhi cabdiraxmaan ciro kursigiisa ayaa miiska saara haddii uu xisbiga doorashada soo bixi waayo waayahay iyo laba nin oo awood ah ayuu keenay nin oo la awood ayuu keenay axmed jaamac warsame mer amiir wuxuu qabaa fikira in haddii ciro soo bixi waayo oo ay rajadiisii musharaxnimo sanadada dambe ay muran gelido siyaasadda uu cabdiraxmaan ciro uu runtii ka ciyaaraya waxay u muuqataa siyaasad ah uu doonayo waa khamaar waxa uu doonayaa
already inuu guuleysto isagoo guulba isku diyaarinaya. Maanta niyadiisa kuma jirto shan kale inuu soo sharaxo. Ilaa haddana waa siyaasiga qura ee sheegay inaanu shan dambe soo noqon doonin ama halkaa ku joojinayo oo heshiisyada uu galayo waxaa ka mid ah inuu shantan uu isagu isharaxay, shanta kalena siyaasiyiinta miisaanka weyn ee xisbigiisa ku jirta u runtii uu ka bad u banayn doono sidii madaxweyne silaynsa. Suldaan Cabdikariim Faarax wuxuu yidhi xisbiyada iyo qabiilka sidee loo kala ilaalin karaa. Suldaan, qabaailka maanta Soomaalilan runtii wax dhibaato ah oo ay ku hayaan xanafta yar ee warbaahinta isku mariyaan maahane ma jirto. Nabadda iyo horumarka Soomaalilanna waa tii ay qabaailku saxiixdeen, hase yeeshee bal qabyaaladii laga bixi maayo maanta dalkeenni baa qabiilo ku dhisan oo maanta madaxweynuhu awood uma leh inuu toban aqoon yahan hadday doonaan isku reer ahaadeen ba inuu keeno. Laakiinse waxaa dhacdaa waxa dhacda inuu gobol walba ama deegaan walba ama qabiil walba uu kasoo xusho rag. Tusaale ahaan, madaxweynaha afarta wasiir ay isku beeshay yihiin Maxamuud Xaashi, ninka la yiraahdo Xuseen Axmed Duca Cabdi Ducaale ee macdanta jooga, Cali Siciid Reegal. Dadku waxay is weydiiyaan maxaa loo bedeli waa. Waxaa laga yaabaa madaxweyne Siilaayo inaanan qabyaalad ka hayno uu arko afarta nin inay yihiin afar nin oo wax qabtay. Waxqabadkii uu arkayay inay afarta nini ay wax qabteen ama ay waxqabad dalkii ka geysteen awood uma laha inuu madaxweynuhu daayo maata ceebta ku dhacay sada aragtaan oo laleeyahay maalin walba. Runtii madaxweynuhu afartiisa nina isku reerka yihiin muxuu u bedeli waaye. Soomaalilan waxay u baahan tahay hogaamiye qabyaaladda ka xora, hogaamiye qabyaaladda ka xora. Soomaalilan waxay u baahan tahay nin danta dalka iyo dadka iyo ta dhalinyaradaba runtii hagaya ama wax ka qaban karaya ama wax tari karaya. Soomaalilan ayay u baahan tahay, Soomaalilan waxay u baahan tahay nin babulara ama dhexdhexaad ka noqon karaya qadiyadaha. Laakiin maanta reernimo ku suntan Soomaalilan, farteena maanta ayay ku jirtaa Soomaalilan iyo dhin halkeenu jahayn lahayn iyo halkeenu geyn lahayn. Anagu haddaan nahay warbaahintii, waxaan farta idinku fiiqi doonaa, waxaan farta aanu idinku fiiqi doonaa meel walba oon isleenahay halkaas ayaa ugu wanaagsan. Waxaanu idin soo bandhigi doonaa wax walba oo aragti ahaan aanu isleenahay.